wararkii ugu dambeeya ee ka imanaya magaalada baris ee xunda dalka faransiiska ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in nin asal ahaan u dhashay dalka iraan oo lagu magacaabi jiray mehrani karimi naasiri uu siddeed iyo toban sannadood ku noolaa gegida dayuuradaha ee jarles de goole magaalada baris uu geeriyooday ninkaasi ayaa asal ahaan waxa uu ka yimi dalka iiraan waxaana uu yimid waddanka beljum iyadoo la sheegay sababta qaarada yurubu u yimid inay ahayd isagoo baadi goobaya hooyadii oo uu markaa doonaya inuu arko kadib waxa uu u soo gudbay magaalada paris oo uga sii gudbay waddamada u k netherland iyo jermany laakiin saddexdaas wadan ay soo diideen iyagoo sheegay wax waraaq a oo aqoonsi oo uu ku joogi karo dalalkaasi inaanay jirin ninkaasi naasiri kadib waxa uu ku laabtay magaalada baris halkaa o uu degay gegida diyuuradaha ee baris ku taala ee jarles de gol iyadoo weliba la arkayey isagoo inta badan ku howlanaa maalinta iyo habeenkaba wax akhris xagga buugaagta iyo wax qoraal uu markaa waxqorayo iyo dhinaca kale isagoo markaa joornaalada akhrin jiray waxaa la siiyey inuu si saxa ama nabdoon ugu noolaan karo waddanka faransiiska laakiinse waxaa dhacday in uu soo jietay marka la fiiriyo warbaahinta dunida ay si aada uga hadleen ninkaasi ee lagu magacaabi jiray mahrani naasiri in ku noolashaha uu ku nool yahay magaalada baris garoonkeeda diyuuradaha ee jarles digol ay tahay wax la yaable oo gaara wixii markaa ka dambeeyey waxaa la soo xiriiray nin kamida ragga filimada iyagu abaabula oo sabeeya oo qaabeeya oo ka tirsan hollywoodka dhinaca maraykanka oo lagu magacaabo stephen ninkaasi ayaa waxa uu ka sameeyey amaba ka abaabulay filin looga sheekeynayo nolosha ninkaas oo lagu magacaabi jiray filimka the terminal waxaa matelay actarka lagu magacaabo tom hunkens iyo weliba gabadha agtarada ah ee catherine zeta jones filimkaas waxa uu ahaa mid caan baxay taasina waxa ay keentay in mehrani karimi naasiri uu dhinaca hollywoodka noqdo marka la fiiriyo laakiin uu ahaa nin isagoo halkaa iska degan waqti waqtiyada kamida ayuu xanuunsaday waxaana laga kaxeeyey gegida dayuuradaha e jarles degol ee magaalada baris waxaana la geeyey isbitaal markaa lagu dabiibay wixii markaa ka dambeeyey muddo ayuu waxa uu ku noolaa hostel weyn oo ku yaala magaalada baris laakiin markii dambe uu go'aansaday dib inuu ugu laabto gegida dayuuradaha ee magaalada baris geerida iminka uu geeriyooday isagoo toddobaatan iyo toddoba jirah ayaa waxa ay sheegeen qolyaha caafimaadka iyo qolyaha kale ee dhinaca ammaanku in la helay lacago iyagu ah kumanaan lacag dayuurada ah oo uu haystay marka la fiiriyo ninkaasi taariikh ahaan ee aad bay ula yaabeen fajicisana way ku noqota dad badan markii ay ogaadeen muddo siddeed iyo toban sana ah inuu ku noola gegida dayuuradaha ee rosi jarles de gol ee ku taalla magaalada baris ee waddanka faransiiska akhritaankii ninkaasi eeraaniga ahi oo sheekadiisu ay la yaab lahayd toddobaatan iyo toddoba jir ayuu ku geeriyooday